kulanti wacan oo wanaagsan daawad ee ku soo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramayaa anigu ah Maxamed Maxamuud Doore, qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay kulanka wadamada ciidamada Soomaaliya ee ka joogan oo ka dhacay dalka Uganda ayaa ka dalbaday ciidamada AMISOM wadamada ay ka yimaadeen iyo sidoo kale beesha caalamka inay kordhiyaan taageerada la siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jaamacadda Carabtana waxay ku deeqday dowladda Soomaaliya aduun lacageed kaasoo markaasi loogu talagalay in wax lagaga qabto arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxaa maanta u daahfuray macadka tababarka macallimiinta kaasoo laga hirgeliyay magaalada Kismaayo. Soomaaliland wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in wasiirka warfaafinta Soomaaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland qaarkood ay si kulan u dhiililiyeen go'aankii dowladda Soomaaliya ku wajahnaa heshiiska ay gaareen Soomaaliland iskada lagu magacaabo DP World kaasoo ku wajahan maaraynta iyo maamulka dekedda magaalada Barbare ee Soomaaliland. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid noqon doona dalkan Britain waxaa kasii soconaya digniinaha ay jeedinayaan qolyaha qaabilsan saadaasha hawada kadib markii baraf xoog leh iyo dabeyl ay ku dhufteen shantii cishii ugu dambeysay qeybo badan dalkan ka mid ah. Intaasi waxay ahayd qodobada warka ugu durka roonaa iminkana ku soo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dalbaday wadamada ciidamada Soomaaliya ee ka joogaan ee AMISOM iyo sidoo kale beesha caalamka inay taageerto dowladda Soomaaliya. Halkan ayaa madaxweynuhu waxa uu ka sheegay dalkaasi Uganda halkaasoo ka dhacay kulan ay yeesheen wadamada ciidamadooda Soomaaliya ee ka joogaan ee AMISOM. Warkaasi waxay noo haya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud. Shirkii wadamada ku deeqay ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo goobjoog ay ka ahaayeen beesha caalamka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kampala ee dalka Uganda kaasoo warmartideed laga soo saaray. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni iyo wakiilada ka socda dowladaha ciidamada ay ka yimaadeen ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa isla gartay suurtagalnimada in la yeereeyo ciidanka AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya walow markii dambe baaq ay u jeediyeen golaha amaanka ee qaramada midoobta oo ku aadan dib u eegista ku aadan in ciidamada midowga Afrika ee AMISOM laga dhimo tirada iminka ay ku joogaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mahadcelin u jeediyay dalalka ciidamadooda ugu deeqay Soomaaliya iyo beesha caalamka dadaaladooda ku aadan soo celinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo Al-Shabaab. AMISOM has been in Somalia for the past 10 years, and of course AMISOM and Somali National Army have cooperated and collaborated in order to fight against Al-Shabaab, and I believe we have succeeded by ciidamada midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya jooga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa ka dhaxeeya wada shaqeyn, taasi oo loo gol leeyahay in guulo laga gaaro Al-Shabaab oo Soomaaliya qaybo ka mid ah weli ka dagaalama. Waxaa xaqiiqa inayna sugayso wada dheer oo loo baahan yahay in laga guungaaro, waxaana mar walba ciidamadu ay u shaqeeyaan si wadajir ah si guulo wax ku ool ah ay u gaarto dowladda Soomaaliya. Garab ayayna na siiyaan ciidamada midowga Afrika ee AMISOM with the help of EU and international community to continue funding this operation. We will be able to defeat Al-Shabaab in a very short order. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale mahadcelin u jeediyay dalalka qaaradda Afrika iyo beesha caalamka taageerada ay u muujiyeen Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay leedahay cadawyo badan laakiin iminka loo baahan yahay taageero dhammaystiran. Waxaa kale oo uu sheegay inuu rumaysan yahay in haddii iskaashi dhaqaale loo helo, amniga dalka Soomaaliya uu noqonayo mid soo wanaagsanaanayo. Gabagabadii dowladda federaalk ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay taageerto kor u qaadista awoodda iyo tababarka ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya si ay u hantaan guud ahaan amaanka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hoggaaminaya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markuu ka qayb galay kulan ka dhacay dalkaasi Uganda kaasoo ay markaasi ka qayb galayeen wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya ee AMISOM. Kulankaas lagaga hadlayay arrimaha ammaanka Soomaaliya.
warkaasi waxa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay wafdigan madaxweynaha ayaa waxa ay ka qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha ciidanka Soomaaliya kaasi oo ka dhacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda shirkan ayaa waxa isugu yimid wadamada ay ciidamadu ka joogan Soomaaliya ee howlgalka AMISOM ku midoobay iyo madax ka socotay dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socday wadamada taageera Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa kulanka la tagay qorshe ay dejisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaana safarka madaxweynaha saxaafadda kaga warbixiyay markii ay Muqdisho ku soo laabteen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa safarka madaxweyne Farmaajo ee dalka Uganda bismillaah shirka lagu qabtay waddanka Uganda magaalada Kampala oo ay isugu yimaadeen dawladaha ciidanka ku taageeray dawladda Soomaaliyeed oo ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii wuxuu ahaa shir muhiim ah ayna ka soo baxdeen natiijooyin aad u wanaagsan annaga ka dowlad ahaan waxaan la tagnay qorshaan la tagnay meeshaasi natiijada ka soo baxday waxaa ka mid ah marka ugu horeysa in la ixtiraamo madax banaanida jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madax banaanida iyo minnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed isla markaasna la garab istaago dadaalka ay wado dowladda federaalka ee ku aadan dhinaca amniga iyo dib u soo celinta sharciga iyo kala dambeynta isla markaasi waxaa aad loo soo dhaweeyay in wada shaqeynta ay la leedahay dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah waxaa kaloo halkaasi natiijada ka soo baxday ka mid ah in ciidamada qalabka sida dib u dhis lagu sameeyo dowladaha Soomaaliya taageerana laga codsaday in la garab istaago dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u awoodaan dib u hanashada amniga iyo guud ahaan waddanka qodobadaas ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonaysay inay dalka kula wareegto amnigiisa guud ahaan iyadoo uu socdo qorshe lagu doonayo in dalka ay kaga baxaan ciidanka midowga Afrika Cabdirasaaq Cumar Maxamuud Telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland qarkood ayaa si kulan u dhaliilay go'aanka dowladda Soomaaliya ku wajahan heshiiska ay gaareen Soomaaliland iyo shirkadda lagu magacaabo DP World ee Dubai laga leeyahay taasoo markaasi ka shaqeysa arrimaha maaraynta dakadaha gaar ahaan heshiiskaas ku wajahnaa maamulka dakadda magaalada Barbara kaasoo qayb ka mid ah saamigada la siiyay dowladda Itoobiya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay sidoo kale arrintaasi ka hadlay warkaasi waxay noo hayaa wariyahayaga magaalada Hargeysa Faisal FIFA ayde maalinta shalay una hayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr xilli qayb ka mid ah warfidiinada kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya oo ganafka ku dhuftay heshiiska wada gaareen Soomaaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee ballaarinta marsada weyn ee caalamiga dekedda Barbara dhanka kalena Carabka ku dhuftay inaan dowladda Soomaaliya aqbali doonin heshiis laga galay deegaanka ka mid ah Soomaaliya oo aanay ogeyn dowladda federaalka dalka Soomaaliya waa sida hadalkiisa u dhigay ay waxa dhanka kalena hadalkaasi jawaab ridicilina ka bixiyay wasiirka warfaafinta anafeenka kumada Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Yuusuf Gurub Barwaaqo oo warfidiyanada kula hadlay xafiiskiisa aad ayaan darro waxa ku cad in istiidsiyaan inaynu ahayn laba dal ama laba dowladood oo midoobay 1916-kii kalana baxay 1919-kii taasi oo ah gef iyo gardarro bareer ah oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu la kacay dastuurka ay sheegayna uu yahay mid ayaga u gaar ah sidaasi awgeed waxaanu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xasuusinaynaa in jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda kaasi uu dadkeedu 179 u codeeyeen rubuc qarnina lagu soo dhaqmay haddaba war saxaafadeedkaas ayaa ahaa mid isburinaya dhanka kalena waxay isla dhawaaqay ra'iisul wasaaraha ka soo yeedhay kadaran bixiyay markaana tilmaamay inuu yahay mid aan Soomaaliland u qulmin hoggaanka asxaabta siyaasadda ee xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland oo cidii wadani injine Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee dareelka oo cid ayaa ugu horeyn ka hadlay daarbil caalamin horta marka hore waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa magaalada saayano wadamada ka qayb gala saaxaas Itoobiya
يدبيوض الإمارات كلهن يستعمل الله بلينيا حلو قوي شيء هن وحي هرمرة أنا مكان ساي أنا أقولك الصحق ولا هاي ما كان حني تعزوني دحت عليه ما كان نكان إسكاه ليا دكول بعض أكتينو مد إن جي أو يلا يصير كذا وكل بعض كذا يعني مدحويني تمي على السوق هذا نكان ليرا خير وحوي ومد إسكدة سومن لاني سومالي هرت وحلا يراه وفدر الجفرمنت مشرتو وما على سمي ولو قبس الدنيا الشباب تنا لو قلت دعالمو خيرات كسومالي نلو لو قاتو danki sa waxay isaguna arintan ka hadlay isagoo ku hadlay afka xisbiga mucaaradka wadani maxamed abdullahi urcade hogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani sheegno somaliland kolonyal iyo madax iyo xukuumad iyo shacabi baa oo mid jirta oo adduunka kamid ah adiga iyo qeyrka toona tala ka waydiin maayaan dalkooda waxaan idin sheegaynaa hadda tiin somaliya in badan baanu jeclayn inaan walaalnimo ku wada noolaano inaan darisnimo ku wada noolaano way idiina dhabi weyd waxaan idiin sheegaynaa haddii aad xishoon weydeen inaad naga baqi doontaan waa ka cabsan doontaan soomaalilan in badan haddii aad diideen inaan walaalnimo ku wada noolaano soomaalilan waxaan idiin sheegaynaa geeska afrika soomaaliya waxaan jeclayn oonu ku celcelinaynaa inaan walaalnimo ku wada noolaano ويدينا نبيل هذا مدة طبيعية لا تصل هذا وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في على ميجا سومالي كيبل مجال الدركيسان مامرك قبل كبنادري وزير كدستور كدولة الصومالية يا مانتي شكرا لك عرين سنة يا عرمها دستور كا وركاسي وحينوها يا وريها يجا سنة محمد آدم قدوميها قبل كبنادر أنا دقة مقدشة عبد الرحمن عمر عثمان إنجنيري سوي قار كم إذا مسؤولين تمام الكو قبل كبنادر أي حرون تفيج جوفيرنا كل كل ما يوفدي وهو جامن أي وزير كدستور كحكومة دسمة علي عبد الرحمن حاج جبريل وقهرين وحال كاسيكا اللي قدوميها قبل كبنادر أنا دقة مقدشة عبد الرحمن عمر عثمان إنجنيري سو وحونا شيء إن أي كود هاللين سيديلو در درجلين لها kahadalka aragtida dastuurka shacabkana looga qayb galin lahaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in ay ka qayb qaataan arimaha dastuurka maanta waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirka wasaaradda dastuurka Mohamed Abdulrahman Xaj Jibril iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka la taliyaasha Zahra iyo Bekos iyo maamulka gobolka Banaadir inaan ka wada shirnay sidii loo dardargelin lahaa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda dastuurka federaalka ay wado ee ku aadan sidii shacabka loo qaybgelin lahaa talada dastuurka maadaama dastuurku yahay heshiis bulshada ay bulshadii u lahaan lahayd anaga maamulka gobolka Banaadir wakiilka shacabka gobolka Banaadirna waxaan u ballan qaadnay inaan si xagar la'aan ugala shaqeyn doono ayagana ku codsanay in shacabka la gaaro degmooyinka ilaa iyo waaxyaha oo shacabkan gobolku ay noqdaan shacab dastuurkii qarankana aada u fahma la fahamsiiyo loo sharaxo si hadhow talada ay ku darsanayaan ay u noqoto mid iyagoo fahamsan oo dastuurkan oo dastuur shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xitaa shacabkeena qurba laga wada qaybgeliyo ugu dambeyntii wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa dhankiisa sheegay in dadka ay ka qayb galaan aragtida dastuurka iyo dhameystirka isagoona gudoomiyaha kaga mahadceliyay ballanqaadka ah in degmooyinka laga soo ururiyo aragtida dastuurka hadii إن يروح سياسيين أنت ما لسه متكتر إن هذا دستور عن صور لما يسترينا دستور كاس يعني ما يعلن دون كرسوني شعب كا هذا الشعب كدري من إني وحكي ليهن شعب كانوا هيد هيد دري بكرين وحكي ليهن هذي كوجود الجيران ديبيت كصعب يبغى ده هذا الله كصعب سام إن دستور لما يستركيس أما هلا بضان كوا وحاسك تجني كلا هلا بضان أما كوا سيدو حلو سوا هيستو
وحل سياسة أوباها أنت أصبح إني كل ركسي هي عرقتنا كل ديبان كران مهمة ليلة لها ساوقتها هي والله بدلان تقلني وأن جيني والله تشجع قبل كبنادر ما أحيان لا يوم ما قلنا إن إن لمان لكن وقت كذا نسوينا عم كفر حسنا ما أنت إن نوبل قاعدة إن عن جارسين كرنا والله تشجع دقموين كلن قبل لا وذجر إلى إن إن هذا يو هالوذاك يو شنجاني يو ملو بين الجارسين كرنا وعن وقت كنا حرين طول وقت كرنا بلنقات كاسنا هذا وفر حسنا وأنا كشقينا هنا زين محمد آدن سومالي كيبل مقالة مقدشو سياسيين يحكرت كوسو كان مقالة مقدشو يا كهل ليشيس كده وانت اي قارين سومالي يعني يشركة دي بي والكاسو كو وجهان مارين تي مامل كدكد مقالة بربرا حلي رسل وزارها سومالي كوسو نان دلك سوتاق امارات كعربتا يوه محمد آدن ايا وركاسي نو هايسا iyadoo raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu gaaray dhawaan Imaaraadka Carabta ayaa waxa isku soo aaday ansixidda heshiiska dekadaha qaar kood ay wada saxiixdeen Imaaraadka Itoobiya iyo Soomaaliland waxana siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah odayaasha wax garadka ku sugan Muqdisho waxa ay sheegayaan in walwal badan ay ka jirto arintaas hase ahaatee aysan waxba u dhibi doonin madaxbanaanida Soomaaliya أرتوا أرن وياهن دمبولن سعودي سوماليا فرتن سديد دي ساعدوه ودم بيسي وحن كجرني مجدي نحدين له وإن أوجين سياسة سوماليا شهادة أي أصعته يقابك لقد مع سني هاي رزاره إلهي وكبد بادي شرق الله فربضن ودولة الإمارات كآدي آد أي أصميان waxaan ognahay dalka masar madax badan oo madaxweynaha soo sharaxay lahayd oo masar joogtay in lagu xirxiray imaraadka waxa jirtay rais wasaarihi lubnaan saad al hariri in lagu xirxiray suudiga barnaamij la yiraahdo vision 2030 oo iska dhaadhiciyeen labadan wiil oo maxamed bin salmaan iyo maxamed sheekh maxamed bin zaid iska dhaadheen in adduunkan dhanba ay dhankooda iska qabsan karaan oo hantida intay ka badato waxay rabaan ay yeeli karaan waxay ku dayeen dawladdi ugu horeeyay ku dayeen waxay ahayd waa dawladda Djibouti oo markay ay barnaamijku ay dhisteen oo barnaamijku u socdo oo madax banaanida Djibouti dawladdu ay aragtay in ay khatar ku jirto markiiba waa ka baxeen heshiiskan dekadan waa barnaamij hore loo saxiixay لكن waxaa la rabay in sumcada looga dilo rais wasaare Xasan Cali Khayre ilaahay ba isagana ka badbaadiyay arimo u baxay una inuu ku diiday baan qabaa isagoo xagga jooga laakiin ilaahay ba nabad soo nabad celiyay sidaad ka warqabtaa haddii heshiisii badanaa bijirabo oo badda Kismaayo soo socota Baraawo oo soo socota iyo Koonfur Galbeed heshiisii badanaa jir hobi waxyaabo iyaguna soo socda boosaaso mar dhow iyo laftigeeda barnaamijyada ka dhici doonaan boob cad oo ay dawladda Imaaraadku ay ku hayso Soomaaliya dagaalka Soomaaliya ku socda waa global war waa arrin Djibouti ku aadan weeye oo dagaal Djibouti ku socda weeye inta 14 takadood ba Soomaaliya ay leedahay 14 ka takadood ay Soomaaliya leedahay in dawladda Ethiopia laga siiyo 19% takad kasta oo ay barbara ka helaan oo ay boosaaso ka helaan oo hadda ay Kismaayo joogan wax u baahan weeye in laga wada hadlo hadii suuqa la isticmaalayo u yahay Ethiopia haddii investors ku ay yihiin dad carab ah waxay ahayd in Soomaaliya arinta ka midowdo ka wada hadasho prime minister kana waxaan ka rajaynayaa inuu qaramada midoobay dacwad ka dhan ah arintaas horgeeyo annaga shacabkaana waxaan rajaynayaa oo dadka waliba aan ku leeyahay Soomaaliyeed muujiya dareenkiina waa inaad mudaharaad isugu soo baxdaan waa in safaaradda Imaaraadka Muqdisho horteeda aanu boorar geynaa waan dareenkayaga iyo rabitaankayaga aan muujina in la aamuso laga dhiga arin prime ministerka kaliya ku eg ma aha waa in baarlamaanku ay ka hadlaan waa in wasiiradu ay ka hadlaan waa in shacabku ka hadlaan culimadu ka hadasho qof kasta oo wax garanaya oo Soomaaliya maslaxadda inaanu taladeena aanu kalkal gelinna ma runtii horta heshiiska hadda lama saxiixin
مرة على صحيح الوزارة ماشي مركو جوي وحل السمية وحي هذه كلية بريس ريليس أم بحل إرادة صحافة أي سود داين ما يشيس كما مد أي هرو أدساب وصح دين أيوه حاي أركتي أهان أدب أركتي أهان أدب واح صورة قلب ماهن معقولنا من غنكره معايا للدل كان صفر تيسة دولة دان لحي فدرال كايا مسؤول كاه سوماليا قبل كمدواي سوماليا وحير ارتنا اسكما سمين كرتو لكن نبكو حوكي ديرا وحاوي دولة دين لحي نفتي دي ايا انا كالتي اللي قبحنا انا كقادن قبل دان انا موقف كود استاجيسو دستور كحوق قبل سنة الرعادة ما انت بحاو دي داي دولة دان لحي إن عالم كله هذا شيء ترى سومالا إن يعني نجا وحنا قد حوا أرمو إنترنال أو أرمو جودة أو أتكلم نشاقكم على أرمينيا اللي سوف رجل أن نجا كي شينين توصلوا لمحرير كرتان أن نجا إن لسوا حرير واحد وقبل بعدي سومالا برد دول ده الغرب عارتاس أرت رنتي نبكم مشو كيميت نبكم مشو كيميت وعوا دول ده يدول ذي كوري ده كان دول دول هاي تي سيفيل كاجرته تي وحاجرته متقانا كعانك ويلا واتس سنو حدا ما لدوي تبرمانك قضبتو كسو سارة نكي قلب داقا حقيب بحقب دهيت إن وحي هشيسة إس أفقارتا وحي متقانا إسفاهم إهور اللوصي حدور دول دا إني بارتو إينا نقنين ميت وحل أركت مال عصب إني كسوب الأوضو مركا دمانت مكو مشغول لهين بات سوماليات هوا سوماليات دول سوماليات قرآن لك يا الله يجيس لك يا الله شروع عكت الله وعالم كنا لقى أقول سه برد دول تحل رتاك لي إني دوقة شيء سديت وتحق جلس أردت أبو دبي أرينا جرت أنا سومالي ذي ولي فهمي أبو دبي مرك قريت كل أبو رئيس قب صبت له أبو رحيد دبي وحلو أركي إني دخل بدن قبيل هل ملك لي أي كل هذا وحيرو قاس كصوب بزيك صباح garasi waxa loo jeediyay maalid gelin ee caal ku dhana loo furay waxa aragtay kale dadbu dowi dad laga dhaxay tawkeel sada u baahsi waxa sidoo kale arintaasi si wada jir ah uga jawaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeere iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya oo war qoraal ku soo saartay barta internetka waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u cadeeyo dawladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan lagalama hadlin lukuma lahan cidina nagaalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatay sidaad ku aragteen war saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay agtaagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha mowqifka dawladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war saxaafadeedkaas macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la galay oo masiir ah oo ama ku saabsan deked ama khayraat ama bad dalka meel walba ay tahay waxa uu igman kaliya dawladda federaalka ansixintiisana waxa uu igman baarlamaanka inkastoo imaaraadka iyo Itoobiya ay faraha kula jiraan siyaasadda Soomaaliya ayaa haddana mas'uuliyiinta ugu sareysa dawladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in aysan hakan doonin mas'uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed Hiba Maxamed Nuur Soomaali Cable magaalada Muqdisho jaamacadda carabta ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag taas oo markaas lagu talagalay in wax laga qabto arrimaha bulshada gaar ahaan caafimaadka sidoo ku soo waramay wariyaha magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Caylaabe wasiirada caafimaadka iyo arrimaha bulshada ururka jaamacadda carabta ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Qaahira waxa ay kaga hadleen hanaanka caafimaad ee wadamada ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Yemen wasiirada ayaa isku raacay dalalka Soomaaliya iyo Yemen la siiyo $200 million oo dollar si ay u iibsadaan dawooyin iyo adeegyo caafimaad oo loo baahan yahay sidoo kale golaha wasiirada jaamacadda carabta ayaa waxa ay meel mariyeen dhowr soo jeedin oo ay sameeyeen dalalka Masar iyo Kuwait waxaana ka mid ahaa hirgelinta macadka tababarka caafimaadka jaamacadda carabta oo ay Masar soo jeedisay adeegga caymiska caafimaadka jaamacadda carabta ayaa isla gartay iyo mamnuucidda waxyaabaha qiiqa ee goobaha dadka ku badan yihiin loo adeegsado sidoo kale waxaa isla gartay in tubaakada aan lagu sameyn karin wadamada jaamacadda carabta ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in shirka dhameystirka istaraatiijiyada dadka da'da ah la qabto dhamaadka sanadkan iyadoo dhamaan qodobada kor ku xusan la isku raacay in looga hadlo shir madaxeedka ururka jaamacadda carabta ee ka dhici doona magaalada Riyadh ee dalka boqortooyada Saudi Arabia Cabdiraxmaan Xuseen Caylaabe Somali Cable Muqdisho halka wargaasi ka daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable Studios London imi kana akhbaaraadka caalamka
dalkan Britain waxaa sii soconaya saameynta ay yeelatay roobabka xoogalaya barafka ka dhacay shantii cishay ugu dambeysay. Boqolaal qof ayaa la sheegay in markay ka maqan tahay korontada qaybo badan oo ka mid ah dalkani, gaar ahaan dalka Scotland oo ka mid ah dalweynaha UK. Ilaa 1,250 shirkad oo diyaaradood ayaa la kansalay, kuwaas oo duulimaadkooda ka baxayay Ireland iyo dalkan UK. Sidoo kale waxaa sii soconaya in wadooyinka qaarkood ay xiran yihiin barafku xiray, gaar ahaan qadadka tareemada bartamaha dalkan Britain, kuwaasoo la sheegayo in dadka weli aanay halkaasi socon karin. Gawaarida ayaa sidoo kale loogu baaqay dadka kaxeynaya in xawliga ay dhimaan iyadoo ay bateen shilalka. Inta loog yahay ilaa 14 qof ayaa ku dhintay cimilada xoogga leh iyo sidoo kale isbeddelka qababaha iyo barafka ka dhacay dalkan UK. Xilligan oo kale bisha Maaj waxay ahaan jirtay xilliga kulaylahaase ahaatee cimilada ayaa isbeddeshay, inkastoo saaka la sheegayo in cimilada sidii hore ay dhaanto. Warkii waad ka daawanaysay Somali Cable TV, Daawad Elwanaga. Inta ciddii uu isaga wax kala socon kartaa bashiga internetka Somali Cable TV, barta YouTube-ka, kulanayay Facebook-ka Somali Cable. Sidaa iyo nabadgelyo.